waa ninkii ka mas-uulka ah howlgallada galgaduud mudug hiiraan shabeellada dhexe banaadir iyo meelo kale oo kusoo biiri doono. Fadlan haddaan ugu cusubtaan nagu soo biiro laagta taalasi oo dadka xoraynta soomaaliya jecel fiidiyowga u gaaro bejka falow soo dheh barnaamijkana sheer dheh si asxaabtaada usii aragto. Aadan hebaal, 7 kilomitir 6 ee hadda jirtaa, xalay 7 jirtay, maanta 1 kilomitir la durqay, khawaariijna waa iskaga baxeen. Aadan hebaal ma joogaan macuusleydan, cid ubabac dhigi karta male, mana la sugi karo, waaba iska sii baxaan. Ayagoo habaartamaha la sheega oo dhahayo balaaya ku dhacday hiiraana uga soo tagnay maxaana daba dhigay dhanka ayaa cali guduud weli laguma kala dhammaan. Laakiin aadan hebaal waa iska sii baxeenba, aadan hebaal oo ahayd meesha ugu weyn shabaabka gobollada dhexe duulaamada ay kasoo qaadi jireen saldhigooda ugu weyn isbitaalada ay dhaawacyadu ku daaweystaan khawaariijta bakhtisay qaybta meydkooda laga qabta maana qaybaha kalena ay ku aasi jireen way iskaga carareen. Intaa waxaa ii dheer nimaga xalay waxaan ku arkayay baraha bulshada mid sharanshuura oo xanuunsan oo khaliif cumar hebel la yiraahdo oo iska xanuunsan oo dadkii aan dhihi jiray war dadkan haddii janaase la tukana xataa looma dhammay yiraahdiin aan horey u dhihi jiray oo facebook ku soo qorqorayo qoraallo aanan loo joogin iyo waxyaalaha loo meeldiin ninkaa horto inta fiicanaa ka badan reer aan looma caynaayo reer uu saar ku yahay aan dirisanaayo walaalnaayo baadacadda la yiraahdo saar ku yahay asagu waa reer kililka shanaad qabiilkiis inaan sheega muhiim aha laakiin beesha baadacaddo reer abti u aheed oo ninkaasu saar ku yahay saar waan ogyahay asaguna wa ogyahay aniguna wa ogahay soomaaliduna wa ogta khaliif cabdi cumar in la yiraaha umalaynaa qoraalkiis waa wada aragteen fiidiyowgan in layga gaarsiiyaan rabaa ninkaa wuxuu ka hadlay shirkii degmada maxaas ee 2 maalin daarnaa oon ahayn wax qulmugdii lagu yiri ama dad loogu tashanayo ahay shir looga tashanayo abniga gobolka sidii laga yeeli lahaa howlgallada sidii loo gargaari lahaa dadka dagaalada ku barakacay sidii ajanta midaysan hawsha loo wadi lahaa cid laguma aflagaadayn qulmugdiina ma ahayno wuxuu ahay shir ay joogeen idaacadaha kuwa soomaalida iyo kuwa ajaanibtaba wuxuu ahaa shir ay joogeen saraakiisha xoogga dalka ugu sarreyso oo ka mid yahay biixi waxaa joogay oo kaloo shirka qaybihiisa gadaalo lagu casuumay beelaha habargidir iyo murusade ma ahayn marka wax oo xawaadle meel mugdiya ama qol mugdiya intuu ku qabtay oo dadku aflagaadiyey ama oo dad duulaan kula ahaa dadka xanuunsan ee sharanshuurada marka dhibaatada haysa waxaa ka mid ah markay arkaan 2 qofood oo jidkaa socota inay xanuunsadaan barashar ku kaco isbitaalka la geeyo dhiigga kugu kacsan la yiraahdo ee horta sharanshuur maruu haysaa laakiin sharanshuur qorsheedu waaba iska sahlan yahay gobolka qof ka dhintaa oo ka go'o annaga stem wax ku yeela doono hadday tahay beelaha abgaal iyo habargidir ma loo baahnaba sharanshuur anaa idin dhahaayba nin haddii maanta 400 wiil ikan haddii la yiraahdo heli karo wixii gobolkaas dad xil lagu dhiibayo la sii doonaa sharanshuur marka saar awal ahay asalkiisu oo haddana dad jidkaas marayo ka masayrayo walaa annaga stem ma loo baahno ma loo baahno awal meeloda iska aamusnaayeen sidii bac la buufiyo kale iska dimbirsanaayeen soomaaliya oo dhan shirto isagaas saas dhahayo dadka caga saarnaayo bishii hore xamar wuxuu dhahay annagoo reer hebela iyo saraakiisha aynu waa shirno shabaab aan la dirirayna war soomaaliya ma aragteen cid idaacadda timido waxaa u shirteen adinkii saraakiishiinu ama shabaab waxaa ula dirirayseen dhahayso dadka marka sharanshuurada la yiraahdo oo xanuunsan meel ay wax ka galaan aan qari adduun aysan jirin dagaalna waxba ka gelin nabadna waxna ka gelin oo la yiri aflagaadadu nabadna waa kaa fogeysaa colaadna waxba kama gasho waxaan leeyahay ha ka waantoobaan haddii tuulo degeyna ha deeqdo haddii shan guri degeyna ha deeqdo ummadda ilaahayna ha ka leexdaan khaliif hebel ninka la yiraahdo taasaan leh aad u xanuunsayaa ninkaas waxaana laga hadlin waxa la ka hadlin dadka waxaa jira moogtaa dad waxyaalo in laga hadlo loogu talagelin ka hadlo iska xanuunsan oon xanuun waxaas waa dhaafeen walaa waa dhaafeen aadaan ula yaabay inuu iska aamusa u ron dadkan mar horaan waxaan ku yiri warnameo inaa iska aamustiin oo idin roono haddaad hahadashaan mararka qaar waxaad ka hadlaysiin wax in laga hadlo aanan mudnayn waxaan rabaa inaan aad u soo dhoweeyo xildhibaanka la yiraahdo macalimow oo xalay taleefon kula hadlay xildhibaanada xawaadlo maxaas ku sugan qoraalkii
ninkaan saarka baa dhacdo ku ehna uu qoray raalligelin buuxdo xildhibaanada ka sii oo yidhi waa nimi uu raalli ka ahaada waxaas uu ninkaasu qorayna keligiisay ku tawiri xaalada hore macalimo baa raalligelin ka dhiibay waa soo dhaweynaa raalligelintana waa qaadanay laakiin shakhsiyaadka xanuunsan marka hore waxay qoraan iyo waxay ku hadlaan nimaya waa in loo sheegaa yaa waa in loo sheegaa sharanshuuray sharanshuuray ilmada riyaalo macala idinku aali waayse meelaha wax ka gashaan ma jirtee dadka ka dega waa nimaya xaaladu waa iska jawi degan khawaarij waa jabtay aadan yabaal waa muuqataa 6 kilometre jirtaa shabaabna waa ka baxay miinooyinka in laga baaro magaalada lasoo galo dadka loo khudbeeyo waxay meelaha ku duugeen laga soo saaro basaa dhimo waxaa kaloo la qabtay shalay oo dhan waa ku jiray meesha cabdulle cabdi naasir cali shalay oo dhan waa ku jiray bejka kaa baxee falow dhoo baqaylnimada iska dhaafay si uu kuugu soo dhici haayo shabeellada dhexe waxaa lagu qabtay nabadoon sare oo al-shabaaba ee canshuurta nag ka sii beelaha shabeellada dhexe degan asoo hadlaayo hadalkiisii na waa idan maqashiinayaa 10 sano aan xaqa muslimka shabeellada dhexe degan aan al-shabaab u aruurinaa wiili waa la haayaa ree shabeellada dhexaasaa ka qabteen asagiina waa kan ayaa warbaahinta la hadlay anigoo maxamed jeel layar rasuuba maamulka al-shabaab waxaan uga shaqay jiray nimay codkiisa idii xariirine 1 second hal laysu ninkaa waa inaa idii xariiriya 10 sane xaqa muslimka shabeellada dhexe sida raagaceelle jowhar iyo degaano badan uu tiriyey 10 sano wuxuu yidhi dadkan waxaan ka qaaday xoolo xaaraana xaaraan uu ka aruurinaya ree shabeellada dhexe ninka codkiisa hadda idin daaraya waa lahaayaa waa nin nabadoon ah nabadoon sheeganayo laakiin anigu waxaan soo jeedi lahay 10 sano dadka xoolahooda iyo beerahooda canshuuraha uu ka qaaday oo shabaab ku gadaayeen hub lagu dilo muslim yaana nabadoonnimo lagu dhaafine kow ha laga siiyey ninkaa madaxa kow xaniyiisa cali jaytaha laga gado wallaahi billaahi waa iga talo xaniyiisa cali jaytaha laga gado ayaa warbaahinta la hadlay anigoo maxamed jeel layar rasuuba maamulka al-shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada baadowgeyra iyo tawarucaad ayaa warbaahinta la hadlay anigoo maxamed jeel layar rasuuba maamulka al-shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada baadowgeyra iyo tawarucaadka intii 10 sano anigoo ah nabadoon qabiilna ah sikana qaadaya waxaan ka aruurin jiray soonow jowhar bukaamo bareeyo ilaa intuu dhexaysa dabagaab raagaceelle inta ka sokaysa isbedel waxaa ii muuqda waxtar ah oo wax intaas degaan uu sheegay dadka muslimka ah oo degan 10 sano uu xoolahooda qaaday oo biyaha webiga xataa ka gadi jiray nabadoon beela ahayna waa leeh magaca nabadoonka waa lagu ciyaaray waa qodob kow eedaysane labo 10 sano inta degaanuu tiriyo degihiina ku maqasheen uu idinku celi doono wuxuu ka qaadi jiray xoolaha xaaraanta sida sakada iriga laga qaado midda geela midda loda beerta raashinka ka soo go'a sida sisinta galleyda qaraha yaanyada iyo wixii lamida waxaa kale uu sameyn jiro lagu eeday ninkaas in gabdhaha yaryar ee 14 sano jiro uu u guuri jiray si qasaba dad loogu yeeri muhaajiriin dad meelo kale ka yimid macnaha oona gobolka u dhalan nabadoon ahayna waa leh saad maqlaysiin waraa idinku celiyo go'aan cadna waa in laga qaato ayaa warbaahinta la hadlay anigoo maxamed jeel layar rasuuba maamulka al-shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada baadowgeyra iyo tawarucaadka intii 10 sano anigoo ah nabadoon qabiilna ah sikana qaadaya waxaan ka aruurin jiray soonow jowhar bukaamo bareeyo ilaa intuu dhexaysa dabagaab raagaceelle inta ka sokaysa isbedel waxaa ii muuqda waxtar ah oo waxgal ah oo maaragtay u wanaag ka muuqdo hadda wuxuu wadaa beerla xawsi iyo in oo loo fiiriyo astaamaha dembiga fududeeyo wuxuu leeyaa nabadoona ah dadka intaas degaan uu sheegay degan iyo meelo kale oo dhul iyo daaqsin iyo xoolo iyo dad noolba 10 sano wuxuu ka qaaday baad xaaraana asoo marna qorisito oo qolada laga cabsada ah oo khawaarijta marna dadka dhahaya nabadoon aan ahay ee nabadoonnimo ku keena nabadoonnimo ku baxsha wax kastoon idinka soo doono marka odagaas maanta waa noo xiran yahay waa noo yaallaa xaniyiisa ina la gadana waa jeclaalahaa inuuna sii noolaana anugu waa rabaa waa saxiixay.
سيح هو كدوغي قرن كواكرا أنا وكمدة تتك شعب كاي الصوماليات قرن كي جواز ستة وأنا سيحة حبس هدي لقلي إسحانة لو سمي وحلقة يابا إنو مالين كسو بحول لو فيريو أستعمى الدين بيقى فضو دي سيدو قضي وعيير نبضون خبيل نين نايف قبوانا حبسك وكسي نولا كرين إيه وحيالا لميدة مركا طبان سانو حق مسلم كو قبي عد قدي كرتما لي دتك حق أس طبان كسانو وكما غيان دتك ميدة مر هرا قرح لقود دلا أما حبا دواء دنتين مع فكران دت دنتي يدد نول بطبان سانو وحيار ماها انت الدقان وتريين هال ميل ماها انت أسو الدقان دتك كنول تريدو دواء تخاني حانتي دو طبان سانا لقا قاضي بالكستا دي اللي حسابي يعني تريد دواء تخاني نما يهو قف نيا نبضون نما لقود عافين وضي نما لقود عافين وجه أقوانا لقود عافين دقانا لقود عافين هدير بتو الصوماليين عدالت هشو ورطبان سانو دتكو نبضون كو أهاي ninka baad ka qaaday waxa taad من nool ka qaaday anigu waa saxiixay ninka adun kun ila saxiixaa masjidka cali gudud nafaa taada loo soo maro in al shabaab ilaahay ka dul qaado aan in al shabaab ilaahay ka dul qaado cali gudud nafaa taada loo soo maro howlgalku waa socdaa saab samayo ku socdaa aan dad badan sheekh muumin qori soo weydiyeen sheekh muumin qori shabaab ma aha sida ninkaasi kan qabiilka ka aruuriyay ma dhihin شير جرايدنا ما خبان جورجي سو جوجي ماشو جوجينا شباب كاتليناي شباب كمك كبحينا مرة عين سو جورجي سي الميس اللي جوجار لو تجي وح أو هاد الشباب أنا هيرينا مجرين ورو كود دفاعي لما هايو سكننا جماعة رورين حولنا جماعة دعين هدي أو سيدا نين كان ديلاي طبعا سنو حولنا رورناي دجان كاسي دجان كاسي معاسي مقوكري مليبلا حولك أروري جري هدو ديلاي خلينا كاسر لوس هيلاي لكن نقول جيس كده جوجا يقول جيس أنا شباب جوجا ماشي جوجا شباب كده حتى كنا مركي تجاي نوا كهاري تجاي لقو ما خبنا أصلا سي سعد الله ماركن تجاي لقو مدلين نكا مركي مو من قوري وحه اللي ما شفته حبر المذاكر لما يي حبر مذاكر أنت أسكو برور ترصدي يعني لقى دين نين طوان سنو أنا أنت تحسب مجال حولك قاعدة يجي يي نقول جيس كده جوجا مال شباب كتر يعني كده حتى كنا أسكو كيس ماها قوري برادو صور رادي مالو شباب كوي هاي امو عشور نوغا قادة امو سكن نوغا قادة كان ما جرتو وان شعب وضد كاس مالي كتاليان جو عديق انا ما انت مالي كتاليان هداد جوكتو افكو داد كوهاد لني من كاس مركي تاقا نواد كهيري سوا وضد كوفر مركي قوري قوري سوا هاد جوكا داد كسو حلقة با شباب مرة عين كمد ماهين حلقة داقا مركي امد الهي انا كدكتين ومهم هيران وحر كلية هيران وحد منو كلية شرع شورت إن لقى حر أيوه شرع شورت الدمينا كأها أسبوعي ده الصوت عافي لكن إن هالشيء كي إن الدمين كان نقطة وابوري حالة قرار صوت هورن وهاي وهالشيء كي حالة بوري قرار صوت قرن أنا لو ملتي هران هوري وركوا الجناسات دي لتوكان حتى وهي كشيء كدونا مرك إن الماتريال aan ilaahay shabaab anaga dul qaado shartoodan allah naga qabto culimada fadwada in qawaarij jeen in diin muslim meel ka soo gelin anuu nin kasto qawaarijta kamida qalin kan ku saxiixay waa wataa kaas haduu halaabo kaas ina la qarin laan ee qaban oo saxiixay ku dhinaan intaas soo qalinaysa taawla intaas waa meeqo mujada intaas soo qalin ama yarta waxa laga yaabaa in la yiraahdo in shabaab saxiix halkan qalin ii shaqay waa la yiraahdo saxiixa dhinaa ama kan shaqay waa ama kaas intaas aan wata waana saxiixa nin kasto shabaab kamid oo hal maalin kamid aha wax intaas oo qalin u sitaa marka aan qalimaan taas aan u wata inaan ku saxiixo munaafiqiinta aad iyo aad idin salaamaya maalintu idin wacnaato guul macaw islayd reer iiraan iyo dhammaan dadka reer iiraan iyo inta samaha jecel إن شاء الله تعالى شرشور آدي وعي لين قول المجدية فرتين ملايكة سعاية تمان كل جود إسلا الشاكستا وحاني جرن إسكو خان عيان كوي هو وينا إسقريلا خليف عبد عمر إنو ما أنت حطلو وامد أمد الصوماليات ولا عيب كوي واسار ننكاش شلابو تولي ليرا وكي يمدو اسما ملك الصوماليات كو نحتالو هو يدي سار هدين عانو كو فعتر صدا مركاسو تد قرالو سو قرال وحاس aska dhaa ku filan laakiin inaad u jawaabaan maanta aab sharaf dhac ayuu ku filan walaa waa inaan naftayda horta raali gelin ka siiyo
إن النوع عاز أو ما أنت أجواب واسد وربي لكن وابي قصة فكتين أو جواب حتى ماهن هفي هذا لكم مجرد أن أصحابي ما أريد والله يدي وعناطو ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله شو مو من مدحي السكر على كده يهدو لو بقول ويل كاني وأباهنها أنا أباهن هاي وأقول ما علنينا والله وحنا فرحة هاي نو شيء ما قام وربرامس كشير سيدا هنا على ينقال ويسي وهالكي جنرالو ku maanta Soomaaliya uu nool ugu darajada sare markeen waxyaalaha badan ay iga faa'iido doontiin aad ay idin salaam